si aad la socotaan caadana u ahayd dhaqanna u ahayd maamulka Somaliland baa saaka shanta iyo bar subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukarak. Waxay ka soo weerareen saddex caag oo kala duwan. Way ka soo weerareen saddexda caagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo isugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwa gacanta looga haya intaba dagaalka saaka dhacay intaasu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado isla markaana lagu caburiyo. Shacabkaas oo ku jira gacan cadow waxay u sheegaysaa Puntland Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlandarka ah ee meeshaas loogu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Soomaaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro, iyo kuwa haddeertaaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayay muxuu ahaa xagga jugulinta loo marinayay, niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinka Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraynaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas haddeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaan ahayn, isla markaana dalkeeda dadka ay difaacayso. Aad baan mahadsantihiin.